gudoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland baashe maxamed faarax ayaa markii ugu horreysay saxaafadda somaliland siiyey raaligelin la xidhiidha fadhiyadii ugu dambeysay ee golahaasi yeelanayay oo gebi ahaanba laga hor istaagay. Haddana waa ka cudur daaranayna ayaamihii dhoweyd ee baarlamaanka ay loo diiday. Baarlamaanku waa baarlamaankii la weydiin furay yahay, xoogaa yaroo iska shaqaaqaha jirtay way dhammaatay, sidii bay idinku furantay, waana idiin baahannay. Gudoomiyaha hambal iyo dariyey guud ahaanba shacabka Soomaaliland iyo kuwa muslimiinta munaasabadda ciidda ugeega ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkii inaynu bashasha iyo barwaaqo ku gaadno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu nabadgelyada inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xagxagtiga iyo cunfiga aynu iska dayno. Dal walaalaa oo aynu baydu nahay, dad isku reer aynu nahay, qabyaaladan faaftayna in la joojiyo oo weliba saxaafadda ay iska ilaaliyaan hadallada kicinta. Waxaa lagu jiraa waqti doorasho, waqti adag baynu ku jiraa, waqti yar baa inoo hadhay. Waxa weeye in qayb laga wada qaato in doorashadaasi xor iyo xalaal ay noqoto. Wax alla wixii dhibaato keenayana in laga ilaaliyo, qabyaaladana saxaafadda laga ilaaliyo, iyo TV-yada inaan qabyaalad lagu sheegin. Dadkan waaweyn odayaasha ah isla soo taagaya, reer hebel baadna wada reer hebel baynu isku wada mid baynu nahay. Marka ha laga waatoobo isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi.